faraxsanahay maanta inaan meeshaan joogo, waxaana aad ugu faraxsanahay mudug oo lagu cayn jiray inay bad leedahay. Waxaan rajaynayaa gaalkacay hadda badda yeelatay. Badda yeelatana waa baddan Garacad. Garacad waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala Soomaali badan inay ka faa'iidaysato. Weli waxaan si khaasa ugu mataqaanaa tirtisiinayaa reer mudugga, mudug igalguud dadka jooga. Dekadan wax ka maalgashta, dekadaas kale halayla maalgashtee. Dekad haddii ay hal reer ay isku koobaan, waxaa ogaataa hal reer waxba qabsan karaan Soomaali. Waxaan leeyahay khaas ahaan dadka Soomaaliyeed ee degan mudug igalguud oo ku celinaya, waa markii ugu horreysay oon imaado oon aad meelo badan u maray. Dadka reer mudugga hadda hami badan ay hayaan oo ay ku hayaan dhulkii inay wax ka qabsadaan, dhulka wax ka qabsada, baddana wax ka qabsada, baddan ka shaqaysta, waxna ku darsada. Waxaana leeyahay oo kaleeto, haddaad rabtaan dadka degan dhinacaas galmudug, dhammaantiin dhowr 12 qabiilaa tihiin inta isku dabdarsatay galmudug, dhammaantiin waxaad iskugu tagtaan hobyo oo hobyo wax ka qabsada. Laakiin waxaa ogaataan faa'iidada ay heleen iyo nasiibka Allah subxaana wa tacaala uu siiyey dadkan Garacad dhisaya ma haysataan oo ah dhul dhagaxay haystaan. Waxaad celinayaa Allah subxaana wa tacaala tuma dekadan maamulkeeda iyo shaqaalaheeda iyo injineeradeeda oo meeshaan nagu casumay inaan soo booqanno. Runtii waxaa ka socota shaqo aad iyo aad u culus baa ka socota, oo aanan moodaynin shaqo intaa leeg inay ay ka socoto. Waxaan islahaa dekad yaroo macbil ah oo maaragtay sidii Tiiceel Macaan oo kale iyo waxaas ah, laakiin hadda waxay ii muuqanaysaa dekad waxa weeyaan loo qoondeeyey inay maraakiib waaweyn ay ku soo xirtaan, oo dekad aad u weyna badan in laga sameynayo ii muuqata. Sidii marka maskaxda iiga jirtay iyo sidaan u imid waa kala maarka labo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadkii shaqadan qabtay oo u qabtay ummadda Soomaaliyeed, iyo in ummado kale ay ka faa'iidaystaan, in Ilaahay camalkooda uu u barakeeyo. Ilaahay waxa weeyaan maaragtay hamiga ay ka leeyihiin iyo ka badan Ilaahay inuu ka siiyo subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo aad maaragtay runtii aan u baraarujinayaa in runtii ay shaqada ay sida hadda la ii sheegay inay dhammaan doonto December. Marka December wixii ka dambeeya waxaa bilaaban doontaa maaragtay shaqadii. Sidaasna hadda waxaan u maleynayaa marka 400 maraysaa waxaa loogu talagalay 420 loogu talagalay. Qorshuhu wuxuu yahay in December maaragtay ay shaqo gasho. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan.